bulshada deegaanka Madiina oo dhacda galbeedka degmada Xiraale ee gobolka Galgaduud ayaa kulan soo dhaweyn u sameeyay mas'uuliyiinta maamulka degmada Xiraale. Waxaana kulankan looga hadlayay baahiyaha bulshada ee ka jira deegaanka ee wax ka qabashada degdegga u baahan. Waxaana munaasabadan ka qayb galay maamulka degmada Xiraale sida gudoomiyaha degmada Faisal Cabdullaahi Khayre iyo ku xigeenkiisa Xuseen Cabdi Yuusuf xildhibaanada golaha deegaanka iyo marti sharaf kale. Bulshada deegaanka Madiina ayaa maamulka degmada ugu baaqay in si gooni ah loola socdo xaaladda deegaanka oo ay sheegeen in maamulka cusub looga baahan yahay inuu ka jawaabo baahiyaha bulshada ee ka jira deegaanka. Maamulku waa mahadsan yihiin, waxaan annaguna u sheeganaynaa waxyaalihii yaryaraa oo magaalada ka dhimana. Waxaa naga dhiman iskuul waxbarasho, waxaa naga dhiman guri shiro degmada, waxaa naga dayacan ceelkii oo wacyiga jira aad ogtihiin soolar mooye si kale maanta inaan dadku ku noolaan karin. Sheekh Maxamed iyo gudoomiye ku-xigeenka Xuseen Cabdi Yuusuf waa ugu mahadcelinaynaa. Waxaan halkan ka sheegaynaa baahiyo ka jira magaalada Madiino. Waxaa ugu horreeya caafimaad, isbitaal ma lihin, waxaa ku xiga iskuul, waxaa ku xiga xarun bulsho oo meel la fadhiiso iyo meel lagu shira midna bulshadu aysan lahayn. Matoorkii biyaha oo nolosha ahaayo naga dayacan oo soolar iyo haamo iyo wax dayactir aan lahayn. Deegaankana baahiyihiisu waa aan matoorka ayaa ugu muhiimsan hadda oo naga dayacan oo aan lahayn soolar iyo biyo gelin iyo wax maaragtaa nidaam hay-ado hadda waxba aysan u qaban. Iskool male magaaladu, isbitaal male, adugu waxyaalahaasoo dhan baa jira. Ugu dambeyn waxaa hadalka isku damamaray isla markaana soo xiray gudoomiyaha degmada Faisal Cabdullaahi Khayre iyo ku-xigeenkiisa Xuseen Cabdi Yuusuf. Aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinaynaa boqolkiiba boqol deegaanka Madiina bulshada ku nool ay ugu horreeyaan culimaadiinka iyo odayaasha iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan kuwaasoo si qurux badan nagu soo dhaweeyay deegaanka. Mahadcelintaas kadib, dhab ahaantii maadaama aan nahay maamul cusub, maamul walbo cusub ama maamul walbo dunida ka jira shaqooyinka loo igmado oo waajibka loogu leeyahay waxaa number 1 iyo number 2 ka ah inay ka jawaabaan si saxana ay uga jawaabaan dhammaan baahiyaha kala gedisan ee deegaanada bulshadu ay qabaan. Number 1 marka waxaa ka ah baahiyahaas waa baahiyaha caafimaadka, baahiyaha waxbarashada iyo sidoo kale baahida deegaanku u qaba, sida maadaama deegaankeenu dad xoolaley u badan yihiin biyaha oo waxyaabaha asaasiga. Marka boqolkiiba boqol waxaan isku dayeynaa haduu la idmo inaan ka jawaabno baahiyihiinni cid walbo aan la hoosgeli karno, ama ha ahaadaan nidaam dowliya ama ha ahaadaan nidaam maxalliyah oo ka sokeeya, in baahiyahaasu ay noqdaan kuwa laga jawaabo. Waxaan idinkaga mahadcelinaynaa soo dhaweyntan quruxda iyo qiimaha badan iyo sharafta badan ee aad noo samayseen. Aad baan idinkaga mahadcelinaynaa. Jazaakumullaahu khayran jazaa. Maanta waxaa idiin yimid maamulkii cusbaa ee degmada Xiraale ee gudoomiyihii iyo gudoomiye ku-xigeenkii xibnihii golaha deegaanka, taliyihii saldhigga degmada Xiraale oo aad taqaanaan oo nin aad shaqooyin badan oo qiimo badan deegaanka uga hayay ah. Insha allahu tacaala maanta waxaan inkugu nimid soo dhaweyn iyo isbarasho iyo inaan isxog wareysano maadaama aan nahay maamul cusub. Xoga badan baa noo dhiman insha allah oo aan dib iskaga wareysan doono. Fariinta koowaad aan maanta sidnaa waxay tahay inaan guud ahaan shacabkeena aan rabno inaan si cadaalad ah, qurux badan, kalsooni leh aan u wada shaqeyno meel walba ay joogaan deegaanada kala duwan. Maantay waxaad noqoteen deegaankii ugu horreeyey ee aan safar ugu baxno. Insha allah ma noqon doonto markii ugu dambeysay, mar labaad iyo mar saddexaad baan ku soo laaban doonaa insha allah. Baahiyaha kala duwan ee odayaashu ay ka hadleen waxaan isku dayi doonaa insha allahu tacaala karaankeena, sidii gudoomiye ku-xigeenka u sheegay, iyo awooddeenna wixii ah inaan idinla garab istaagno. Cabdi Ismaaciil Cabdi Ibraahin, Shabeelle TV, Madiina.